waxa maanta garoonka diyaaradeegaanka Sayid Maxamed Abdul Hassan ee Kismayo lagu soo dhoweeyey musharax xiliwaan dawladda federaalka Soomaaliya Marwo Istanbuul Hesein Bantu oo in sharaxinta kursiga beesha mashuun gulu oo lambarje ay 113 soo dhoweynta musharax xiliwaan dawladda federaalka Soomaaliya Istanbuul Hesein Bantu ayaa ku soo qayb galay dhammaan bulshada reer mashuun gulu qeybo shal gudisiyan sida odayaasha dhaqanka wax garadka siyaasiyiinta ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada soo dhoweynta kadib iyo odayaasha dhaqanka dhalinyarada iyo haweenka la warameen telefishinka caalamiga Native Somali TV mayna sheegana yoni ya Kismayo ya wazigula jero chimsodowasha mushara Marwo Istanbul Hussein Mahmoud kuma dhar Istanbul Hussein Bantu musharax soo dhawow waa gacmo furan aan kugu soo dhoweynay gacmo furan qalbi furan soo dhawow Jubbaland waatan waxaan iga dambeyn doona odayaashi kale oo aniga ila shaqeeya chimsodo ashamnaam kulu Istanbul Hussein chaunga vino suwembera galukana moyo vino maini mnongerema mabiga maaha kazi nino mbere chimanya ala wire vino chaku msodo wacha na zumo kwere obori akudibika neva akaunga nereke khanisi siwe chitozana chitozana vino hachile kerezane chaunga chimsodo wache hata uko akuita naho hekulo wa masozi nala ufira mameso salamu aleku Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa ndugu zangu nyose ni mikale hano simnamsani na mala wajeni nanyu simnamsani Yero cha mkaribisha Istanbul Huseni Musa Mberwa Mahamudi Musa Mberwa Masha Allah kachibasa chanyeruwa mfula jero Masha Allah moe tuihola Istanbul, Sodowa Nze Ebdigadiri Huseni Mgaza Sodowani nyose ni kwe hamwenga wajeni Sodowani chamkaribishani oblika kewia farjana chinafia yetu Jubbaland steak chinafia yetu hakuna shida male Kismayo sino na chikamgojani luvi na chikamgojani chisindo na chikamgojani masha Allah mnungu kamnetani Istanbul welcome na Kismayo Istanbul welcome na Kismayo hakukhia mvere yalongwa ni mvere Istanbul nambari yako mwezi Mungu anakusehela Hakukhia mdhere ya longwa ni mdhere Istanbul ni fundo dako umanetu kupata welcome kukosha cherekana kupata cherekana horti hakukhia mdhere ya longwa ni mdhere mgo sichue achigo mbere male Istanbul na kupokea sana kabisa neza unapata Istanbul galuka mkono iduru umeno mkono idimoso mikono etu yose midi Istanbul mikono midi yose midi Istanbul mikono yose midi Istanbul chua chidigwa mbau tolaye tolaye Istanbul chibwire masha Allah Sodowa welcome assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh chamkaribia ndugu yetu Istanbul Hussein Mahmoud ama Istanbul Bantu kama hivyo amanyize chamkaribia kwa upande wa Daniela chikukaribia ndugu yetu Istanbul hiyo Mwenyezi Mungu hiyo kutogola kupata Mwenyezi Mungu chakulombezeza nawe upate baada ya kupata lakini yani ugaluke usinye Kismayo na uko wikale wada hakusinya lakini nevo unajamanya kama ukome simu kengawa ndu waja wakukomera wazigula simu sio vedi male na ukaribia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Nkadambenti ya musharahada Marwo Istanbul Hussein Bantu Umahad Elisi Baisha Soodhoweeyey iyo nkasameyan garoonka diyaaradeegaanka magaalada Kismayo Maynan balanqaaday ina ii nkadinsadu doono telefonka Marwalbana kawarhaay doonta ahwaaliyo haddii ilaahay ii nkadaru Sangni ya haay warje Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Magaciga wa Istanbul Hussein Bantu Waxaan ahay musharax xiliwaan waxaan maanta aad iyo aad uga faraxsanahay walaalayga qaaliga ah soo dhoweynta ballaaran maanta ay isoo dhoweeyeen Masha Allah ayaan idin leeyahay dhamaantiina oo maanta oraxdan isoo hirgasheen Masha Allah ayaan idin leeyahay waxaan leeyahay hadal badan ma hayo waan noqonahay dib aan u dhigan doonaa
waxaan idin leeyahay soo dhoweyntiina aad iyo aad aan walaalahay idigu farxay. Waxaan idin leeyahay musharax libaanan ahay, codkiina ayaan u baahanahay, codkiina ayaan u baahanahay. Haddii Ilaahay ii qadaro aan helo, waxaan ballan idinka qaaday. Horta koow intaan taleefan ilaga dansanaynin, koow labo intaan i waynaynin. Dhibaatada ku jiraan walaalahayga intii Ilaaha ka saari karo, halihii karaankayga ah hel ii hoo intiini garab taagan yahay. Horta reer Kismaayo waxaa ogaatiin wixii dhibni soo gaaray, hadda wixii ka dambeeyo hadduu Ilaahay calaf iga dhigo ya, waxaan rajaynaa intii Ilaahay wixii karaankayga ah Ilaahay ila garab galo. Inakana garabkayga ahaantiin, inakana garabkayga ahaantiin xil culus waaye. Ilaahay ceebteeda Allah asturo, dhammaantiinana ceebtiina Allah asturo. Horta waxaan maanta aad iyo aad soo dhoweyntan ballaaran ma filaynin, maasha Allah ayaa idin leeyahay. Mar koowaad iyo mar labaad waa idinku dhowahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Yuusuf Taabiyamb, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.